daahira horta waa ku dhageysanayay kowdhe waaya horta sheekadan daarood daarood iyo hawiye hawiye horta halka aniga iga dhig anigu hawiye iyo daarood iyo isaaq markaan kusoo wacayay midna kumaan odhan horta waa kuusoo wacayaa anigoo ka turjumayay inaan adigana ilaade qabiil lagu waashay anigoo anigana hawiyena ka wakiila tolkayna ka wakiila ayaan horta kusoo wacay meelaad de yani hadda ka keentay warkan iyo meelaad ka qaylisay ma fahmin moogtahay laakiin anigu siday saxda ahayd ee aad leedahay waxbay ka baydhay aldaaroodiye ismaaciiliye iyo meelaha la galay baan rabaa inaan hadda horta aan halka kugu sheego anigu anigaa kusoo wacay waxaan ku idhi daahirow waa bil rabadaan soo aniga 15 sano taariikh ku dhow friends walaalo maynaan ahayn soo aniga intaasoo sano yacni dadku daahir baa soo dirsaday daahir baa naagtan daahir baa taas horta wixii friends haddii la yidhaahdo dee dadku yay dee walaalo noqon oo friends noqon waa annada kays moogtahay laakiin anigu social mediana intaasaan ku wada jirnay intaasaan naqaanay anigoo social media aan ku jirin ayayna horta friends ahayn oo isbaranay oo dad walaalaa ahayn okay arrintan aniga horta qof markii horena habeenkii dhaweedna waa sheegay waxaan ku yidhi arrintan horta qof ii dirsaday oo igu yidhi igana arrintaa wax ma ka qaban kartaa ilaa daahir dad waliba way ogyihi inaan friends nahay ma jirtaa waa maay baan ku yidhi laakiin anaa damiirkayga anigoo adiguna isoo dirsan oo igu odhan arrintaas inantii nimco jookriyo aana tolkayna isoo dirsan anaa horta arrintaa muslimiya ilaahaynimo u galay oo isii waa bil rabadan daahirow maanta anaa kugu dhegsan arrintaa waana bil rabadan halkaana waad ku joojinaysaa meel cadna inantaas waa ku kala baxaysaan intaa ma ku yidhi mise kuma odhan intaasaan ku yidhi kadib waa kula soo hadlay waxaad igu tiri waayahay waad ila soo hadashay waxaad igu tiri iglanay adaa iga mas-uulaa tidhi wixii aad igu xukuntid xataa waxaad ii raacisay haddii aad xataa bilaa hadal aad ii xukuntid oo tiraahid iglanay waxaa iyo waxaa iyo waxaa ee daahirow samay xataa diyaar baanu ahay ilaa gar weyn dad badan baa ina dhegeysanaya moogtahay macal waxaa taagnayn haddaad igu tiraahid bilaa hadal halkaa ku mar oo anaa ku xukumay oo inantaa afkaaga iyo mar dambe yaan lagaa maqlay xataa diyaar baan ahay saasaad igu tiri marka waxaan ku yidhi haddaba waayahaye adiguna waxaad tiri waalid maxay tii arrintaasaa dhacday iyo nimcona waxma reeban aniguna waxma reeban ma garatay oo labadiinaba dawaal la oga waxbay sumaydaan reeban soo may ahayn okay halkaa arrintii markay maraysay waxaan ku yidhi arrinta halkaa ku jooji war waxaan arrintii kalean tegayaa daahir waad mahadsan tahay waadna mahadsan tahay maadaaba aad igu tirid maanta caruurta yar aad dhashay ilmahaan dhashana ayaan kaa yeelna adaa iga mas-uula i xukun kaama yeela ilmaha yari marka horta taana walaalo waa kaaga mahad celinayaa hawshii kalaan galay dad badanna waan diray waan raadiyey waxley hawshaas walaalo meeshana de meelay kaa dhaaftay garan maaye waan sheego waxaan ku yidhi qoladii reer tolkay arrintaa wuu iga aqbali waayey waxley arrintaana uma socono heshiis may garto meel ay kaa dhaaftay anigu garan maaye waxaa tidhi waxa laygu yidhi arrintaa waan sheegay inaad adiguna ee aqbashay reerkii tolkayna ay yidhahdeen arrintaa uma socono walaalkay ilka casena uu intuu soo hadlay yidhi arrintaa dee wuxuu halkaa ka yidhi dee magarasa marka arrintaas faraha way ka baxday macnihi heshiiskii iyo waantii aan anigu waday waxaana loo turjuntay inaan anigu leeyahay daahir baan soo qabanayaa inantii nimcona waan soo qabanayaa meel baansa soo fadhiisanayaa dabeetana nin iyo naag baa wada guranaya maanta dhan oo kanaad itiri waxaanaad itiri anigu taa marna kamana hadlin mana ka hadlin mana u socon laakiin horta saasaa laigu bahashii laigu duway ma garanaysaa halkaa markay maraysay sheekadii wejiyo badan bay yeelatay aniguna awalba wixii aan u socday wuxuu ahaa inaan un arrintaa nabadeed go-aa dhigo go-aasna deel kala qaato ilaa go-a haddii maxay tahay xataa inan iyo inan aanay inta isa soo horfaysaan la guraabaasine halkaa xabad joojinta lagu joojiyo dabeetana daahirow dee haddii ay sheekadaasi nabadaasi ilaahayba hirgeliyo ay dhacdo dee inaan raggaas jooga lagu kala baxo meeshaas oo raggaas dee ilaa ani daarood haddii layahay daarood ismaaciil wuu wada joogaaye ama daarood ismaaciil cimaamadaas ha qaado ama ilka case ha qaado
أما الصومالي محمد بها قادة إني سيدا صورتا أنو سان أسعودي سيدا سيهايد لكن أنو مرنا با إن تانو داقاد إن صوودا سار هورتا أمو سعون ساسا اللي يقو ترچو ساسا اللي يقو بدلي وركو هالكاس طلبادنا أنو غوا شاقين أدو أقبشي يقو ترى أدا إيجا مسؤولة رير طولكين إديدين هالكا مركي ماري سانا عاو وحن عديني يوكليا إن عرين تاسي آن دي أي إي سعون ويدي وان هالكاس نكي قبحي وكبحي إجراني aniga saaxiibana shaqo waa taqaana dabeecadii waxa leedahay daarin ku daarin may ah idanay fayra soo hadashay waxay tiri waxaan doonayaa in xabad joojin la sameeyo waxaan doonayaa in laba aniga aan adigu kirka noqdo live ba soo gashay waxaan ku siiyay wakiil naaga tahay oo di matasho oo hadaa jira halka ka mar madama soo hadal qaadin aan ka yeelayo way duuban tahay boodiga kula saaraaqadka shabeelka nugaal hadda xasato waxa tii dhaar cusub ana ka wakiila ana ka damiina qofki nimca ka dabta ka damiinka ahayd halale ayaan rabaa okay taasad u tiri halka markay aan wada ka sugay aniga wareeka aniga waxa weey meesha markay hadlay hawiyad daarood ilka casaha wuxuu caay farxi kobayar kabtayuba wuxuu caay farxi kobayar dadkan ee hadalkaaga jeen la bedelay adigu gabadh daarada ku soo diideen meesha ku dhigan waa maxsan tahay ya oo ya waxa la oroday eglaney keyse inaad soo saarto meeshood keyse jiraahdo iyo iscafiye iyo naagti leedo ma taqaana oo ciyaamo saar naxiimo ee aniga iyo eglaney keyse isku duubnay habeen waxaan ku saddexday isku duubanahay ma baanti oo ama nabad boo soo qaad ama colaad dhalo socoto waa iga leexatay kayna soo saarta daaqada waa kow iran baadan xaqiiqdi meel uga dhacay waa labo anigii baa laga beesheego ninkii ilka casa ee naagta qabayto soo fuulay qolka qalam iyo wuxuu yiri ay laba soo jiibinayaan baahi wuxuu soo dhistay igna show oo yiri iga nabaday nabada u baahan ta soo calaacay ma la isla koolay adigii maxaad u soo jawaabay suudhihii weyse ilka caso waad xadgudubtay been baad iga sheegtay aniga daar calaso ina soo dirsan anaa u tegay hadalkayga haddaan yeelayn oo nabadeeda aad diideen xadgudub bay igu tahay inaad mar labaad igu xadgudubtaan ood been iga sheegtaan maxaad ihi weyse taas waa mid qolka labaad aniga miya yaa seed kusoo jiray afkaaga usoo marisay xaal baan ka qaadi lahaa sidanay xaal iga qaadi ahayd arrinta maxaal bay saxba joojin bay ahayd maxaal baan ku wada hadalnaa yani in xabada la joojiyo aan ka wada hadalnay tan saddexaad may horta waxaa tan saddexaad waxaad tiri in cayda la joojiyo aniga taas waxaan ka rabaa haddaan wax caayay mar kasta waa sheegaa inaad ii sheegto oo tiraad waxaasaa tiri oo caaya saan xaal uga bixiyo haddaad ihinna inaad cayda ku jiido aniga ima qabato saddexdaas qodo waan kaala hadlay iga jawaab saddexdaaba waad igala hadashay laakiin daahir oo qof dhexdhexaadi markuu qofku dhexdhexaad yahay oo cimaamad sido horta nabadayn inuu siduu ku heli karaba ku hela ayaa horta saxaa macnaha ma fahantay ma garatay adiga waxaynu ka wada hadalay in arintaasi ay noqoto aniga horta run baan kuu sheegaya wax kastaoo aan nabaddaa ku geli karay wallaahi billaahi tallaahi waa ku galay wax kastana waa u maray inay arintaasi afgo'do oo dhammaato ma garatay arrintan aan leeyahay xaal baan daahir ka qaadayna dee walaal wax weeyaan aniga yacni taas anaa keensadayo maadaama aad adigu nin raga tahay anaa ku xukumay oo afkayga kaa idhi oo kugu xukumay sababtoo waxyaabaha qaar intaan u odhanayna waxay ahayd si aan u raadiyo inaan nabad soo dhaweeyo oo go-aan nabadaan horta nabaddii waaba laygu diidayba anigu si kastaba aan u dhigo oo aan isku soo dhaweeyo oo aan soo dhaweyn sameeyo oo adiga xataa nin aad tahay oo aanad gabadh aad la mid ahayn oo de rag iyo dumar kala tihiin laakiin anigu horta arrintan tobanaan wax oo kale oo ka daran baan sameeyey oo aan uga jeeday in arrintaasi aan gogol iyo nabad ay isku soo noqoto ma garatay laakiin adiga taynu ka wada hadalay waxay ahayd xabad joojin
إن أرنتا سيدعدو هدي هشيس كا لقاتو أو سيدة صحرا لقاتنا آن أرنتا أرسو أفجرو إنتر ربدان تالي قد حجرو تي كيسا كوسو هدي إن إيوتا إكران كيسي تي كيسي إيقاب إيقاب سوك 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 إيقاب ده سوك إيقاب سوك يا ها أوكي إن تي كيسا كوسو هدي تي كيسي مدابع عن نبد ودي oo aan doonayay in arrinkaas oo dhan la soo afjaro keysana ana xukumay ana ku uri keyso inantaas maadaama madaxaygaas waxa ku dhacay keyso waad xukuman tahay waa inaad gar iyo gardarba inanta imaamada saarta ma garatay ana taana xukumay ana keysana xukumay tii ikraan baa soo hadhay ikraan xataa aniga xukumi lahaa oo ikraan ay ii xukumanto xukumi lahaa ayaa wax kala dhaceen kowde marka ta keysana waa ta keysana ana xukumayo ku yiri maadaama arintaas aan soo afjaray oo bisha rabada aan rabo inaan ka faa'iideysto oo kiiskaas oo dhan soo jaro daahirna uu igu yiri adaa iglanay iga mas'uula adigana waa inaad arintaa go'a saarto inanta go'isaas uu ku saaray taaba soo hadhay anigu taada haddaan xataa ku daray waxaynaan ka wada hadlin ujeedadayda dhammi waxay tahay inaan ku raadiyo maadaama qof nabad raadinayahay labada dhan isku soo jiidaya ahay inaan dee ku daro oo tii nimana aan dee qabsado waa ka baxay ilooy abda dadku soomaalida cadaaladaada dhegeysanayaan qof markuu hadlayo qof buu yahay waxaan rabaa inuu cadaalad ka hadlo ani nin naag kama sheekeeyo waxaan ka hadlayaa cadaalad igladay من عمر دي هذه سكيس وحيتي ولا شيء ولا لعب على شيء ما في عندي عند هذا الكيس ولا شيء ويسي إن إلا صار مريا صار يمرقو كيس مرة صار نمعه كيس ولا شيء يهودي هندسي حسيا صار يا إمام كيس أنا حكومي بانكور كيس أنا حكومي هل كيس عند هذا الكلام يا عند هذا الكلام يا وضع ده هوش كيس وضع هوش أنا تدل على كل وضع كيس كاسو أنت أنا وحنا كهل دعنا كتر علي oo anaga waa wakiil baad naga ahayd wakiil qofka ahayd adoon heynin aad xukun jiri dawaale ah aniga adiga waxaan ka wada hadalnay wad wakiil iga ahayd xabadoojin isxafin iyo israaligelin iyo isxaasiin wakiil igama ahayn in xabada la joojiyo oo garbaashka labada dhinac la joojiyo ayaa wakiil iga ahayd dhinacayga lakiin anaan rabay inaan kiiskaas soo xiro lakiin dee waa laygu diiday ba taasina ayaa lagugu diiday dhegeso taasina iyadoo lagugu soo diiday inaa caw haddaan xaalka ka raacdo qalad bay kugu hedi cadaal darro saddex dee waa lagugu soo diiday maxaa ka hash maxaaba keenay meesha soo geli kara maddaan xaaleeg hadalkii wuu ku dhaafay waxaan ku yidhi arrintii aan galay horta aniga dee daahir adigu imaad soo dirsan nimco iyo faamiligaasina imay soo dirsan tolkay laakiin anaa arrintan isu xilqaamay baa kuri adigu hadalku miraa kuma galo caawa xageed soo martay dhegeso dhegeso taasi waa qodob qodobka labaad qodob saddexaad waxaa weeye adigiyo aniga soo qaadatay soomaaha naga soo ma qaadan sheeu qaadan waxaan ku xal qaadan waxa way intu ku imaanaya kuma macnaha u jir aniga hore u sheekun jeera ka hadlaaba aniga wax la raali gelin iyo xaal iyo is-cabis hadii maadu hadii mala agta ilaa soo diray aniga ma igu tiri mas'uul baad adiga ma igu tiri mas'uul baad waxa ka tahay baga waxa iga tahay xabad joojin waxaad codsataa waxyeed ma doonayo in la sii garbaasho meel yaa la soo waxeeyo la iscaayo waxaan doonayaa cayda labada dhexe istaagto waxa igu timi taas ayay dee taa kugu imiye taa haddaaban aad iga yeeshay oo aad igu tidhi iglanay adaa iga mas-uula adigu i xukun ma igu tidhi xataa waxaa daahir oo samay ma igu tidhi haddaa xukumaysan ba waxaad igu xukumaysaa howl aan hawshii aan kala qaadan shaqada aan ahayn ka baxsan been baad iga sheegtay intaad igu diiddo walahadalkaygii maya dee taa inaad erkay anigu eeg wixii aan isnidhi taa inaad erkay wixii aanu anagu isnidhi
مهمة لكن أرنت هاس إلا يقول سو دي ذي كلي يبان شق ميت كله أنا قد إلك عسى يو نمع شاكر تونا مور الظاهر باي يقول سو على علي يو الظاهر باي يري لكن أنا أنا قو حنوش أنا قو رادي أو هوش هاس مر كان هالك الله يفك صاق لنا واشق أنا وحي للدو يو أنا قو حالنا واصاد بحنا كل قف كهدو وحي عن إذا دو الدو يو ملك لو ترجمان يو وأرنت هاس لكن أنا قد إيه سو على عشي هدو يهدر تون مشرتو إلك عسى أنا قو مور الظاهر باي سو على علي أدي قو إيه ما سو على علي نمعو إيوم حيهي توي طلقين عيما سو على علين لكن أنا دي داهيرو هوشن غلاي أنا ربي إنان كيس كاسو أفجرو كيس كاسنا واكو فشلم واسات سيكتا إيميكي واكو سو فشلمي وانا دمين كروايي وانا اللي سو دي دي أرن كينا هكا سو كويحي هايو إنتاس إنتاس أنا أولو ما سمتا إيوائي وما سمتا إيوائي